reer barbara oo nagu gacan siiyay waxa shacabka raa la socodsiinaya in ciidanka booliisku ay diyaar u yihiin in aanay u dul qaadanaynin ficilada caynka loo kala ama ficil kasta oo dhaca ku xigeenka duqa degmada barbara nuur cabdi jaama iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka saaxiil cali cabdi cabdillaahi cali cas ayaa isaguna u mahadnaqay ciidanka booliiska iyo howlgalkii ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga taxadiro ficilada noocan oo kale runtii uu shilku u dhici jiray laakiin waxyaabaha cajiibka naga nixiyay waxaa ka mid ah in maaragtay iyadoo shilkii uu aanu hal qof ahayn ay tiim ahaayeen islamarkaana ay garan waayeen dadkaasi in ay xataa hadduu qofkii uu qaldamay isqabta runtii arrintaasi aad iyo aad bay xanuun noogu abuurtay waxaan laakiin ilaahay mahadiya dadaal dheer kadib oo dhammaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan berbera bahda saxaafaddu cid waliba ay ka qayb qaadatay waxay ciidanka booliiska kala duwani ku guulaysteen inay soo qabtaan gacanku dhiiglihii iyo tiimkii la socday iyo hantiilihii gaariga intaba runtii arrintaasi maaha arrin ka dhacda dalkeenna waa arrin uguba iyadiyo kiiska kale ee iyadana ninkii xanuunsanayay ninkii jiray aan lahaynin islamarkaana eheladiisii aan lahaynin waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay war ilaahay ka cabsado oo ninkaasi hadduu ehel waayey ninkii jiray oo war dee gobiga iyay tahay qaladka maaragtay inaad ka garowda ayay tahay gobi caadida tahay ninkii jiray oo maanta maalinaan ahayn ayuu dhiiga iyo xaqaasi kugu soo baxaya ciidanka booliiskuna ka fadhiisan maayaan ilaa ay ka gun gaadhaan ciddii geysatay shilkii dambe ee uu ku dhintay wiilkii yaraa 9 jirka ahaa habeennimadii sabtida soo gelaysay 30kii bisha kaasoo aynu hayno isaga iyo ciddii kale ee gacan siinaysayba waxa kale oo aan isagana ilaahay ka baryayaa inuu inoo soo dhaweeyo ciddii geysatay shilka hore ee marxuumkii habeenkii khamiista isagana la jiiday ee aan weli la aqoonsan ehelkiisii aanaan hayni weli ciddii geysatayna ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyadana inoo soo dhaweeyo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad ciidamada booliska ee gobolka saaxil laga bilaabo taliyaha qaybta ilaa iyo rugta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ciidamada baadhista dembiyada tuuraanka dhammaan booliska jaanib kasta uu yahay waan u mahadnaqayaa waan ku tilmaami karo haddii la odhan jiray dowladda indha quraanjay leedahay in ciidanka booliska ee gobolka saaxil uu leeyahay indha quraanjo oo cid kasta oo dembi geysata aanay ka baxsanaynin aan ku rajo weynahay sida kaa loo soo qabtay xalay ka kale aynu imka laanahayn ciddii geysatay in lasoo qaban doono aan ku rajo weynahay waxa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka berbera oo hawsha xil weyn iska saaray oo baabuurtii la tuhmayey oo dhan wixii noocood ahaa nin weliba uu iska soo xereeyey oo iyaguna runtii ka qayb qaatay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo umahadnaqayaa dadweynihii iyo xildhibaanadii iyo ciddii kale ee hawshaa ka howlgelaysay iyagana waan umahadnaqayaa waxaan leeyahay allah idinka jasaa'i siiyo sida ay saraakiisha iga horreeyay sheegeen ciddii falkaa geysatay oo sida taliyaha qaybta uu sheegayo ah dee waxaan dhaqan inoo ahayn ilmo yaroo saqiira intaad jiidho ka baxso oo qari dhiiggiisa dee wax maahayno dhaqan inu leenahay maaha iyagoo weliba aan qof keli ahayn rag waaweyn oo magaaladan joogay oo qaarkood loo han weynaa ay ku jiraan hawsha